da wadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan ee hawada nagala socda waa shabakada caalamiga ah oo idinle kusoo dhawaada warbixin aanu ka diyaarinay muwaadin reer somalilan ah oo haysta jinsiyadda waddanka denmark oo dhibbane ugu ah cadaaladda xabsiga weyn ee magaalada hargeysa muwaadin dhalasho ahaan kasoo jeeda somalilan islamarkaasina haysta jinsiyadda waddanka denmark ayaa muddo aad u fara badan ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada hargeysa cumar xasan sheekh cumar sheekh muuse ducaale oo ah maxbuuska dhibanaha ah oo ah cadaaladda ayaa la sheegayaa in muddooyinkan dambe uu cuntada ka soomay isla markaana uu dhowaan damcay in uu isdilo kadib markii uu gubay qolkii uu ku xidhnaa balse laga badbaadiyey sida ay noo xaqiijiyeen ehelada maxbuuskani waxaa lagu haystay fal dembiyeed uu kasoo galay waddanka uu jinsiyadiisa haysta ee denmark kadibna halkaa uu ka soo baxsaday islamarkaasina halkani lagu qabtay intaas waxa ay xogtu ku daraysaa in haatan ay waddankii uu u xidhnaa aanay haysan balse sida ay ehelkiisu sheegeen ay maxkamadda sare ee somalilan haysato iyada oo xukun 20 sano ah ku riday kadibna uu racfaan ka qaatay aakhirkiina xukun 10 sano ah lagu xukumay maxbuus xasan ayaa la sheegayaa xaaladda uu haatan ku sugan yahay in ay tahay mid aad u adag kadib marka uu labada gacmood iyo labada lugoodba ka xidhan yahay oo ay ka tiinadi ku jaban tahay waddankii uu ka soo baxsaday islamarkaana jinsiyadiisa haystay ayay ceeb iyo xadgudub ku tahay in ay shaqsi dhalashadooda haysta oo muwaadin u ah ku xabusan waddan ka baxsan dalkooda halka somalilanna ay xadgudub ka dhan ah muwaadiniinteeda ay ku tahay in ay xabusan waddan kale oo isagu aan haatan waxba u haysan isla markaana wax dacwad ah oo uu ku soo oogay aanay jirin waa sida ay sheegeen ehelka maxbuuskiye xukuumadda somalilan waxa waajib ka saaran yahay xaqa iyo xuquuqda muwaadiniinteeda dacwadaha ay u haystaan ama u qabsadaan waddamada shisheeyuhu in ay si dhugma leh u eegaan dowladda denmark waxa muwaadankan ka mudan yahay in ay si sharciyada waafaqsan ugu soo oogaan wixii ay ku haystaan balse waxa ay haatan ku xadgudbeen xaqii iyo xuquuqdii uu waddankaasi ku lahaa kadib markii ay xabsi ku rideen dalkooda ka baxsan isla markaasina ay halkaasi ku lumiyeen waajibaadkii ka saarnaa muwaadinkaasi xaaladda guud ee maxbuuskani ayaa aada looga dayrinayaa oo la sheegayaa in ay tahay mid aad u cakiran oo adag intaas waa cabdirasaaq oo idinku soo gabagabaynaya warbixintaasi oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan ee hawada nagala soo